xaalada aad u dhib badan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ku dhowdhow magaalada Awrubo, geeso wqooyi ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaankaasi ayaa waxaa ka jirta xaalad cakiran markii ay go'een biyihii dadkii socon kareyna ay ka hayaameen deegaanadaasi. Dadkii deegaanadaasi lagaga tegay iyo xoolihii socon waayey ayaa xaaladooda iminka aad looga dayrinayaa. Dadka deegaankaasi ayaa sameeyay abaabul xoogan, saasoo ay ugu gurmanayaan dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaartu. Dadka deegaankaasi ayaa gurmad ay ku taakulaynayaan dadka cidlada lagaga tegay deegaano u dhowdhow Arbogays halkaasi ka wada, waxaana xaaladu ay iminka maraysaa meel aad u adag. abaaraha iyo sida waxyihiin hadda dhul badan baanu soo marnay, dad badan oo tabaalaysanna waanu soo aragnay, warin dhaadhaamo waxaanaan weyn baanu soo aragnay. Waxaan jirnaa xoogaa quudina iyo biyaha yaroo aan dadku u qaybino baasha ugu qaybeyno mid biyood iyo mid cunto baa serious buu taagan yahay. Dad badan oo dee haddeer nafaqa la-aan u baxayna waaba jira. Dee waxaanu codsanaynaa in lala soo gaadho dadka intii haddeerso uu nool yahay wax quuda iyo dee wax gargaar ilaah iyo gargaar aadane mid kastaba aa noqday in lala soo gaadho baanu u baahannahay. Hantii way tagtay, dadkuna haddeer dad badanina waa u baxay biyo la-aan iyo gaajoba. Warku waa sidaa, xanuunkayguna dee waxa weeye aniguna ninka macduurka siriouska baan haagnahay. Haddeerto laba sannadood baan jiifay, awoodaan ku tago dhakhtarna waan waayey, hantiday wixii aan lahaana waan badhan waana layga iibsan waayey. Aniguna dee ninkaa baan ahay macduurka ah ee fadhiya ee u baahan mucaawimo degdega ayaan u baahanahay. Dee warku waa sidaa, dal iyo dibadba dee wax taageeraan uga baahanahay. Xaalada hadda jirta waa xaalad abaareed, abaartu ilaahay ha korqaday, waa abaar aad u kor badan. Inagu hadeer saakan baadihii markaan u soo baxnay wax weyn baa noo kordhay, kulli ana wax weyn baa iga kordhay, sida ma aan moodayn. Waxa weeye xoolihii waxa weeyaan geel baan qaadqaadnay guri waa markii waa kufeen dad liita baa arrin markaan caruurna waa sunno guriga kalena waxba ma yaalin, ceeshba ma yaalaba waxba ma yaalin. Dadkana waxa weeye wuxuu baahan yahay gurmad la soo gaadho dadka tacaawun ku bixiye. Waad aragtaan dadku waxay ogaanayaan xaryihii iyo aqalo qaliya. Waxaan sidaa xoogaa quudina iyo daawooyin warbaana maqaydawaxaan sidaa daawooyin iyo xoogaaquudinadaawooyinsinaa waa awoodayadii waxaan qabanay inaan qaabirnay iyo biyo xoolihiina wax yar maaha yaro baqay hunguri laga qabin mooyaane waxaanuba u baqayna dadka caruurta iyo maatada iyo dadka waayeelka ee aqalada cidada joogaan waa u baqsannahay. waxaanu dee u baahannahay gurmad inka sida qaylinaysa in laga aqbalo gurmadka abaaraha deegaanka Awrubogays. waxaanu bal isku dayaynaa inaanu dhulka safee baan qaadanaa ee waanu idin qaylo tegannaa. Deegaanada ku dhowdhow magaalada Awrubogays waxaa kormeer ku sameeyey guddii uu hoggaaminayo Dr. Cali Bullaare Weyrax oo ah madaxa qaybta caafimaadka ee magaalada Awrubogays, kaasoo sheegay in xaaladdu ay iminka aad uga sii darayso, waxaana uu sheegay inay dadkaasi u baahan yihiin kaalmo degdega. Ma jiraan wax kaalma oo dadkaasi gaadhay, waxaana dadkani ay codsanayaan in dadkaasi gurmad lala soo gaadho. Nafaqa darrada caruurta iyo dadka waayeelka ayaa aad looga dayrinayaa deegaanadaasi, waxaana sii adkaanaysa marba marka ka dambeeya xaaladda nololeed. Faarax Maxamuud Dubaad, TV-ga Somali News, Laascaanood.